waxaa maanta taariikh ah in wasaaradda waxbarashada ay la wareegto dib u soo nooleynta manhajkii burburay muddada 30 sano ka badan, isla markaas ay kaalintii dastuuriga ay qaataan oo ay la wareegto wasaaraddu bilowna ay tahay 24 iskuul oo ay dhigtaan 15,000 oo arday, macalimiinna ay ka yihiin 713 macalin. Guud ahaan iskuulladaas waa 401 fasal. Maanta halkan hortaad waxaa fadhiya mudan madaxweyne 15,000 oo arday mithaalkoodii iyo waalidiintoodii iyo macalimiintoodii oo maantay u dabaaldegayo inay u bilaabatay nolol cusub dhinaca tacliinta, oo ah in dowladdoodii ay siinayso waxbarasho aan beese iyaga uga bixin laakiin ummadda Soomaaliyeed ee qiimo badan ugu fadhida. Dalada waxbarashada runtii waxaa tihiin dadka keliya aan waxaan oran karaa oo u dhabar adeegay markii dowladdii ay duntay waxbarashadii iftiinkii u sii waday ubaxeena mustaqbalka dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo hadda kumaan kun ka soo aflahay, ka soo qalinjabiyey waxbarashadaas. Marka dalladda waxaan u sheegayaa inaad hawl wanaagsan qabateen oo runtii dad badan oo aad u far badan markii dowladdii ay meesha ka baxday aada u noqoteen garab, aada u dhabar adeegteen, riski badanna aada u qaadateen. Ilaahay ajri xasanada idinka siiyo. Dowladda waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin. maxaa yeelay khilaafaad hadduu yimaado amniga fara buu ka bixi. Hadduu khilaafaad jiri lahaa hawshan lama qabteen, hawshan lama qabteen. Hawshan waxay ku timid iyo waxyaabo kale. Maxaa yeelay ballantii waa fulinay oo ahayd khilaafaad inuusan jirin oo la wada shaqeeyo, oo laga shaqeeyo koow dowlad wanaag